إمك دقيقة واحد تاجن جامع من صد جامع أنا كورة صندو نبل بندقين بوقات هرقيسة جامع صندق اللي حيت من هذا سير رسمي واحد كوكب صامي بندقين بوقات هرقيسة دقيقة سابتي فيكس الوينية بالبندقة يقاب كيسة وقت يقعد كوقاتي قبل قابل يصير ندم كيسة بالكور صندق بيقع على تاع هذه شر عدد وحويان بوك فيرك مركل بلابو مركو كان يدمع هذا أي وقت قال لجوية موضوع السنة كلا دورتا دلك لصوم مرتقارين لا دورتا مرك هاسي بلاب أنت صدق حيو طبعا كابلود ويسعوتا لكن صدق دي بلود ودم بيد اللي يرد السومال اللي عندك الشقين يسا هل كان هو حرون طلقا كا أي سحبت ذك الشقين يا رونت الشقة هذه هذا قيمة بدون بقبتين وذا أركيسا إلى أي صدق شو دم بيسي تريندين هذه النقطة تويتر كي هذه النقطة السوشيال ميديا إنها هاي سنة سبب توحويان أدوية السلين وقلا سعود مركا أدمن وجهن ويني وفرح سنة هاي ونهم بليني يا إدينك qayb ka ah iyo dhalinyarada qaban qaabiyasha haaba jaamac musa jaamac dadka barset petrus ka ah ka soo qaygalayaasha idinku ay casuunteen somaliland sanadkan yimi jira intee leeg baad ku qiyaas lahayd dad fulays qiyaas ba ma haye way cadahay 12 qof oo ka yimi 13 dal oo kala kaana oo dhamaan qaaradaha afrika iyo asia iyo america dabcan iyo asia iyo europe ka kala yimi baa jooga marka waa 12 qof oo ay ka kala of course dalalka qaar kood way ka badan yihiin Djibouti kala dad aad u tir badan bay nagala jooga Ethiopia oo kala dad aad u tir badan bay nagala jooga laakiin dalalka kale inta badan ama qof qoraya ama laba qoraya ama saddex qoraya ama scholar ama painter ama musician waxyaabo fara badan baa ay nagala joogaan marka way badan yihiin hal ku dhiga sanadkan qaasteen waa adkaysi sidoo kale dalka martida idii ah sanadkan waa Morocco waxyaabaha aad ku doorateen maxaa kow iyo labaad ka oran karta adkaysigu wuxuu la mid yahay sami ama erayga synonymous Somaliland Somaliland qofkii doonaya inuu ka fikiraa erayga resilience waa inuu ku timaadaa adduunyadu maanta resilience xoog baa looga hadlayaa sababtuna wax kale maaha climate change iyo cimilada isbedelaysa howlahaas oo dhan ayaa keenay in adduunyadu dhan culays fara badan uu fulo iyadoo taasi jirto ayaa waxaynu ognahay Somaliland caqabadihii ku soo dhacay tusaale wuxuu ahaa waaheen iniga gubtay iyo maanta sida ay tahay marka taas baa keenaysa in aynu dareenno in adkaysigu uu yahay dhuuxa Somaliland inuu ku jiro markaas in arrinka dib loogu noqdo oo la yidhaahdo war annagu reer miyi baanu ka nimi geel jire culayska ku dhaca u dhabar adeyga calaamadaha adduunka ka soo baxay ee climate change ku keenay ama isbeddelka cimilada uu keenayna waanu u dhabar adeygayna Somaliland siyaasad bay u soo dhabar adeegtay 30 sanadood oo aan la ictiraafin oo culays adduunka laga hayay bay u soo dhabar adeegay ay dhaqaaqday Somaliland doorashooyin bay qabsatay ay kaligeed qabsatay ay u soo dhabar adeegtay Somaliland qorigii iyo sanqadhii bay xidhay oo hubkii bay dhigtay oo ay rasaasti tuurtay adkaysi bay ahayd loo baahnaa in maalintii dadka hubka laga dhigaayay iyagoo aan ciidina dabadeed nooga imin intaynu saddex taagno odayadeenni dhaqan iyo siyaasi la saatay leedahay waynu u baahanay hubka aanu dhigno marka adkaysigaas oo dhan in aynu u tusno adduunyada inay tahay wax dhuuxa Somaliland ku jira taas aanu dooranay Morocco waxaanu dooranay waa dal islaama waa dalal fara badan oo af Faransiis ku hadla af Ingiriis ku hadla baanu soo martay qaadnay marka xaggaas iyo carabta in la eego dadka weliba afka Faransiiska uu afkooda koowaad noqday iminka ayaanu doonaynay marka Moroccan ka bilownay insha Allah dalal kale way ku xigi doonaan carabta Afrika ma is leedahay way haboon tahay in la tayeeyo bugaagta soo baxaysa oo la sameeyo guddi tafatirta si bugaagta tayadoodu ay u noqoto tayo qiimo leh oo macna leh ma ku muuqata adiga jaamac waxa taabatay halkii ay u dhimatay arrinkaas waa arrin muhiim ah oo sanadkan qayb buu ka yahay session dhan baa ku jiro lagaga hadlayo dhibaatooyinka taagan oo mowduucu yahay tiradii waynu haynaa imike tayadii baa maqan tayadu say u timaadana waa in wax la bartaa aqoonta sababtaas baan qoraal cunta hormoon u wadnay waa in la helaa ciddii kala joojin lahayd kala hagileed oo lahayd adiguna waxba kaa dhimana ku darso adiguna horow sii soco marka waan kugu raacsanahay weliba inay noqoto institution qaran oo arrinka u hawlgala waa loo baahan yahay بسم الله الرحمن الرحيم aad baad umaad santay walaal een horta de farxad bay nootay in dhamaanteen ka wada soo wada qayb galo meeriyo ay ka soo qayb galaan madaxdu ay ka soo qayb gasho ee dadka la soo casumay ka soo qayb galaan waa runta waxa kamid ah dadka sanadka qayb gali doona panelistka ama arrimaha dhaqaalaha ee wax ka sheegi doona waliba corridorka iyo berbera een sida aad sheegtay dad wax iga weydiiso de waxay ino soo kordhinaysaa inaynu adduunyadii tusno inaynu nahay ummada leh waxyaabaha adduunyada kale leedahay oo ah inaynu leenahay dhaqan aynu leenahay suugaan aynu leenahay dhalinyar aynu leenahay qoraalo qaybtaasi waxay tahay qayb xoog leh buugtu waxay la mid tahay hubka waddanka waa meesha uu dadku ay ka gudbiyaan afkaartooda dadku cilmi ka gudbiyaan ay ka gudbiyaan marka dee waxaynu rabnaa inaynu taa wadno xoojino qaabab kala duwan bay adduunyadu isku baraa wadadalku qaar baa sports isku baraa oo kubadaha xarfaana
قاربا قنية أو سليد يا بترول كيو إسكوبرا ده وحويان إنك دلت الصومالي لاندي الصومالي ده وحين ولو ذاك نقار كودبا وحويان ده سوغان أي نولانا هاي سوغان بين نولانا ده كم بين نولانا هاي مرك حارون تدق عن كتاس أي حوتشين سا الصومالي لاند هو دل دو لا لا حديد الله هذا كله دون عربة الله هانشري لله هانشري إنجليز كله الله هانشري ودم أفريقانا مرك وحوي ولا لينو سهل سا إن حارون تنسي كبعيسة ده كوحقوري كرا أرين تار دوكيمنت غرين كرا أن يبين كرنو waxa kale walaal kubcinaysa dadkeena dhalinyarta ah ee kumaankun ka yeesan dad walba qalin jabinaya in la hago way qofku aqoontu marka koowaad u barto waa aqoontii basic ahayd ka badi dadkaasi in badan in lagu hago inay wax akhriyaan inay akhriska dunida badiyaan inay quraan la sameeyaan wax kale ka soo baxaa doodaha soo socday banaliska oo ka hadla duruufaha wadanka ku jira ee kala duwan taa laftigeegu waxay sahlaysaa inay noqoto xarun ku muuqataa in ay muhiim tahay in la xoojiyo martida dalalka dibadda ka imanaysa ee imika ku kooban qoraayada iyo safiirada iyo in dadka baasitilo waaweyn oo macna u sameeyay Soomaaliland in la keeno bandhigga buuga oo xukuumadu door muuqda ka qaadato miyaanay habooneyn arrintan wan waa runta walaal wadankeenu waxay ku soo koobmaysaa kalbadaad u socota waxa weeyaan bubble relations inaynu dadka waaweyn ee culus ee adalku ugu meel fog gaadhiyo inaan soo jiidno inaan tamar gelino yes xorantu way dadaashay dadkii arimeyga la xidhiidh kala lahaabay soo jiiday laakiin halkaad u socota waxaan u malaynayaa hadii aan in yar anigu maskaxiyan isku dayo dad culus oo qadiyadeena meel fog gaarsiin kara noocay doonaan aan noqdaan haday kuwa dhaqaalaha bartay yihiin haday kuwa siyaasadda bartay yihiin haday kuwa wadanka suudaan la yiraahdo south suudaan la yiraahdo dadkii dhow qooga meesha fog gaarsiiyay waxay hayaan dadka fanka ku jira dadka fanka ku jira hollywoodka ku jira ay lobby u galeen oo gaarsiiyay dhow qooga meel fog oo campaign ka ugu weyn South Sudan marka halkaad u socota wax weeyaan Soomaaliland waxbaynu qabsanay fariinteeni waxaad moodaa marmar inaanay gaarin meesha aynu rabnay inay gaadho marka ma inaynu ahayn inaynu tabar gelino inaynu soo jiidno anuu waxaan ka mid ahay dadka jecel markaan qurbaha joogo voluntary dowlad ma matalo laakiin gaarsiiyay dhow qeyna kolba kaan isla dhow qaas meel fog buu sii gaaraya marka waan runtaa xukuumadana waan ku dhigri gelinaa inay taa sameeyso oo aan raadino dad fariinteena qaadi kara aad baad maadsan ambassador ku soo dhow Sab TV waxaan ku yidinayaa horta ugu horeyn aragtida ku aadan bandhigga bugaagta Hargeysa oo sanadkii 16aad Hargeysa ka furmay si guud bal macnaha ay Soomaaliland u sameeyneysa adiga aragtida macnaha ay Soomaaliland u sameeyneysa horta waad maadsan tihiin inaad wareysataan Sab TV macnaha ay u sameeyneysa waxa weeye Hargeysa International Book Fair wuxuu noqday brand eeg wadan walba wuxuu leeyahay brand calaamad ama astaan lagu garto lagu yaqaano for example dad degtiga garada Dubai ama Emirates Dubai astaanta lagu yaqaan ay adduunku u fiday waxa weeye waa DP World iyo Emirates innaga marka Hargeysa International Book Fair wuxuu noqday brand magaalada la yiraahdo Sharjah ee ka mid ah Imaaraadka book fair bay brand igoon ku yeeshay marka brand buu noqday calaamadii wadanka ee adduunka lagaga iibinayay ee marka Hargeysa la xusuusto la xusanayay bandhigga buugga midda kale waa bandhiggii buugga ugu horeeyay geyiga af Soomaaliga laga qaado ee albaabka u furay aqoonta iyo akhriska iyo buugga taasina waxa weeye waa guul kale anigu 16 sano jiray imika waa markii ugu horeysay imaado marka taasina aniga farxad gaar ah ayay ii tahay markii ugu horeysay sanad guradii 16aad inaan imaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adiga aragti ahaan markaad eegto maxaa dhalinyarada imika bilaabay inay qoraayo noqdaan oo buugaag soo bandhigaan aad u soo jeedinaysaa tala ah horta talada ugu horeysay soo jeedinaya waxa weeye qoraalku wax dhib yar maaha waana wax thaqafad badan iyo akhris badan iyo background badan u baahan wax si dhib yar lagu dhirido maaha halkan waxaan arkaa hadii jir indhal yar buug baan qoray buug baan qoray jiraa buuga waxaan qoray hadda tirahdo isaga soo dhigto waxba meel gaari waayo doona si darro marka yaan lagu degdegin baan dhawn qoraalka waayo sidii qaadkii badheysaha loo jiray ayuu badheysa noqonaya marka qofku markuu wax qorayo waa inuu hubaa waa inuu research soo sameeyaa waa inuu wax wan ka iibsami karaa adduunka qiimo u soo kordhin karaa uu sameeyaa marka waxaan oran lahaa akhriya ku weydiinaya bandhigga buugaagtaad ka soo qayb gashay sanadkii 16aad Hargeysa ka qabsoomay bal adigaaga aragti ahaan maxamed aad baad u mahadsantihiin Allah idin barakee Sab TV walaal waa arrin weyn waa arrin muujinaysa horumarka aqoonta isbeddelka geedi socodka Soomaaliland ay u socoto ee ay geeska Afrika contribute garaynayso in waxaasoo dhalinyaro halkaa joogto aqoonyahana laysu keenay wax la qoro wax la akhriyo waa arrin weyn waana arrin u baahan inaad dunida ka yibino Soomaaliland waa arrin u baahan Soomaaliland inaad dunida ka yibino Soomaaliland waxay tahay Jaamac Muuse Jaamac iyo Hargeysa mataqaanaa muxuu ahaa cultural center waxaan ku dhiirigelinaynaa shaqada qabteen cid kasta oo ka soo qayb gasho mar sharafna waan soo dhaweynaa dhalinyaradana waxaan leenahay war Soomaaliland meel baa laga keenay
ميل في عنبي مرسا دروفها يرى نجو حيرنا ويسك حلس مدونان هلا دول قاتو هلا سمرو أنا ما أنتي اللي بلعبي وانشجع بوجا وحلقو ورشين شري قاري لي موفق لي بري بلو شرو حلقو ورشين شري بابور إيه مخنو تعال فريستي قرالك وحي القراء قيمة له الدين كله فايدية إذا كانوا هم بليننا وأنا أروي إنه نبض أيه هرمكا يدوب لما يصير سياسة ده واحد كتر رئيسا جيس كافريكا ساعات وزير بالواحد كور أنت أركت هذا كوا دن بندقم بوقت هرجيسا أو سنة كل حيت منا ست شو كتار لقى بنا أيه محيص مالان معنا هان ولا ده هيمر كذا كتو بندقم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى توقف كستو وحجرنا يا وجرنا يا معنا هاي ولا ده هاي حوي مركب قارئ حوي هنا إنه نقر نضد وحنا قري كرا وحنا أخري كرا إنه كلتشر كيني صوب بندق نصيدا إنه أنورانو شرني يصيدا إنه ربنا إنه أنورانو إنه برشدة إنه برهنو معلم بهل كدك يصيدا الله قاتو يصيدا هرمر الله سمعي إنه برشوين كا إنه عالم كقولنا الله هاي إنه دقمة ده إيه أقون ده إيه كلتشر كود إسوي درسنا وقلا وقلا دخله برتو حيالا فربنا أيوكا رنتي حمبارسية بندقة بوجاكتو إيه دقم waa ka mid tahay waxyaalaha hadda aad ku aragtaan meel kasta ee maraya haday tahay dhaqankii iyo taariikhdii iyo historygii Soomaaliland lahayd oo aynu rabno inaynu u soo bandhigno caalamka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qaban qaabiyay iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyaduna inoo aynu maanta halkan inoo hagaajisay ama aynu goobtan aynu isugu nimid ka mas'uulka aad baan ugu faraxsanahay inay xafladahani noqdaan kuwa sanad kasta dhaca 16kii sano ugu dambeeyay kuwa soo socdaana waa dhici doonaan insha Allahu waxay noqon doonaan in dhalinyartu ay noqdaan dad wax qori kara wagaag aad u fara badan oo hadda dadkeenu qoreen baa buuxa mararka qaarkood aanu ka qayb gali jirnay ama jirtay waxa laga yaabaa inaan hal buugo Soomaaliland isku qoreen aan la arag laakiin maanta boqolaal baa yaala waa sharaf iyo karaamo u soo korodhay ummada reer Soomaaliland marka arrimahan iyo kuwa kale oo la xoojiyaba waxay wax ka dhaqabanayaan aqoonta iyo akhriska iyo qorista iyo dhaqanka iyo wax kasta oo ummadu u baahan tahay iyo inaynu culture-keenna iyo aqoonteena iyo hiddeheena iyo sidaynu u noolaan jirnay aynu la wadaagno caalamka inaguna aynu caalamka kale ka barano sida ay u nool yihiin واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها